abaar ka wadii dhurnimo goorshada geeska Afrika dugsiga sare ee magaalada Balgobadle ayaa wax rasaas ku dhaawacmay lix qof halka uu ku naf waayay Allah uu naxariiste marxuum xikam aw abdi oo isagu ay rasaas ka abaartay sanbabada goobta dadkan ku dhaawacmeen ayaa waxa ay ahayd goob lagu qaybinayay raashin muawina ah oo lagu talagalay dadka abaareysan ee abaaruhu saameeyeen hadaba telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu ku urgalay dhacdadaasi waxaanu saaka booqanay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa halkaas oo la keenay dadkii ku dhaawacmay dhacdadaasi foosha xun leh ee shalay ka dhacday magaalada Balgobad hadaba markii aanu la kulanay dadkii uu dhibku ka soo gaaray dhacdadaasi ayaa waxa ay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyeen sida ay meesha wax uga dhaceen iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxa hadalladoodii kamid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim meesha wixii ka dhacay ilaahay raxmaan ka umba ka sheekeyn kara anigoo aadan xasan sanatar waxa sheegay wixii shalay ka dhacay gobolka magaalada xadumada Balgobadle beer raashid ku qaadanayay bay dadku habi u ahaa boob iyo qalalaasan mulhayn si habi oo qurux badan baa la iska taagnaa dadna xabadu say u dhacday ilaahay qof ma ka sheekeyn kara ciddina aadama kale kama sheekeyn karto dhacday xabad iyo daadashada ayuun baan ku warhelay askarta qoryaheed hoos bay u fogay waxa ku ritaagin iyo waxsiiriy wax rabashiya qaalaqaalaya dhacdadunda kama dhicin xisaab xaq alla ka timid xisaab bini aadam sameeyo lagu eedan kara maaha cidnaba shacab iyo dowlad midnaba aniga waxay gaadhay halkaas booday gaadhay xabadi dadna laftu way ilaalanta wax dilaac ka soo baxay mooyaane waxoogaa racadkii goosatay ragga kalena intaa ay leegoon binaba ku wataala xabadaha ninkaa qurbaxay ku dhintay mooyaane anaay askari askuubta magacis ibraahim qutaar xasan cabdi meesha markaa shalay toolo waxaa lagu bixinayay caawimo caawimad markii lagu bixinayay kadib kaan taagnaa gudaha ah dadna dadku si fiican uma ku qaadanayo dhibaatin marka hore ma jirin dhibaatana anoo dadka soo soo daayay dhowr toban qof ayuun baa rasaastuna qabsatay tobankii qofta markaa sadexbay nagu dhacday rasaastu saddex qofma naga baxay saasa markaa rasaastu nagu dhacday dibadana ninka soo ridayna xagga dibadda naga jooga marka markaanu gudahan ku jirna saasa markaa dhibaatay magacaygu waa xasan maxamed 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 markaa xabadu markay aad bilaabatay waan taagtaagnay maana kasoo bilaabatayna maana garanay xabadda qarax isagoon ka warhelay dabeerna meelna kaga soo dhacday iyo wax ridaya midna maanaan garin waan iska dutaadanna wixii qoryaha stiridda askar u baahayan wax kale ma ahan adiga seef ku gaadhay aniga dabeerna waxaan ku dhinaca xagga waxay kaga timid jeeniga dambe midig marka dabeerna waan dhacay iyo dalishida maa mar aanu wax ka weydiinay inay goobta ka dhaceen wax boob ah ama qalalaasa ah ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan ma jid wax boob ah iyo wax qalalaasa ah midna kama dhicin dowladdu si fiican bay wax u siinaysay annaguna si fiican baan u taagnay marka wax boob ah iyo wax isriixriixa midna ma jirin isku soo wada duubo xaaladda caafimaad ee dadkan ayaa ahayd mid soo raynaysa iyagoo sheegay in si wanaagsan ay dowladdu ay uga falcelisay arintan wa Maxamed Cabdullaahi Daahid Maxamed Haykal Kalsan TV magaalada Hargeysa.